gudoomiyaha gobolka Bay Abdulfatah Maxamed Ibrahim Biyano ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2022-2022 oo ku dhawaad 4203 arday ay ugu fadhiisteen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa qayb ka ah furitaanka examkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare maamulka degmada Baydhabo. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Fadlal Abdullahi Mursal ayaa waxa goreen uu ka hadlay anta goobood ee ardayda fadhiisteen iyo sidoo kale tirada guud ee ardayda u fadhiistay examka 2022-2022 ka imtixaan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed imtixaanka dugsiga sare yamay uu fadhiyeen 4203 arday ee iyo oo goobaha iyo sistemka uu wada galay ee goboladeena hadii aan dib u fiirina gobolka Bay mayba ku qayb qaadatay 1886 arday, gobolka Shabeellada Hoosna iyo ay tahay 2031 arday ee boqol oo ku qayb qaadadeen tumili arday gaar ahaan degmada Xudur. Guud ahaan tiradaasi mayba dumar ku hayay ama hanraab ku hayay 1439 oo iyo dhigata 34% guud ahaan ardayda state ku galay boqol ahaan. Inaga oo kureytana may bahay tahay 2704 oo aan dhiganta hidigili boqolkiiba may hayana sanadadii hadhaafan state may hay guulaha oo horle ardaydu ku deereen. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Abdulfatah Maxamed Ibrahim Biyano waxaana uu guul u rajeeyay guud ahaan ardayda ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Bay. Gobolka Bay aan macnaha xaaladda maanta aan taaganahay saacadda aan taaganahay aan ka daahfurnay imtixaankii dugsiyada sare fasalka 12aad dugsiga sare marka insha Allah Ilaahay ku guuleeyo ardaydi ka qayb qaadanay sanadkan Ilaahay inuu u fududeeyo aan meeshan imtixaankan aad u micnaha u dib badan yahay ardaydan Ilaahay u fududeeyo wa natiijo fiican insha Allah Ilaahay gaarsiiyo. Gabadhii waxa goobta ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdulfatah Sheekh Isa waxaanu guul u rajeeyay deegaanada Koonfur Galbeed ardayda maanta ay u fadhiisteen examka waxaanu u sheegay inay guntigoodii waxay dhaan sidii ay guulshu ku xanan lahaayeen isla markaana ay u noqon lahaayeen ardayda ugu badan ama kalimaha koowaad ka muuqda gudahangayga Soomaaliya. Rajeynina ardayda dhamaan inay ku guuleystaan natiijada ugu sareysa ay ka keenan sida horeba lagu yaqaanay sanadkii hore waxay keeneen kaalmaha ugu sareeyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed dhamaan marka waxaan rajaynaynaa inay san ka hoos marin sanadkan inay ka kormaraan ma ahane waxaan codsanaynaa marka si gaar ah dadaalka la muujiyay ardayda ay muujiyeen inay si laba jibaaraan oo maadooyinka u dhiman ku hadda ay galayaan ma ahane maadooyinka u dhiman ay dadaalka xoog sii saaraan waxaan rajaynaynaa inay si fiican ma aragtay darajo sare ay ka keeni doonaan rajaynaynaa waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo sanadkan deegaanada qaar oo dowlad goboleed Koonfur Galbeed sida degmada Walaweyn degmada Marka oo horey loo geyn jiray imtixaanka iyo degmada Buur Hakabe iyo degmada Afgooye waxaa suurtagalay in ma aragtay ardaydii goobahoodii waxbarashada ama deegaanadoodii imtixaanka loogu geeyo waxaa kusoo ziyaaday sanadkan degmada Walaweyn iyo muxuu ahaay degmada Afgooye oo ardayda Ceelashii biyaha xamar loo qaadi jiray in maaragtay deegaankooda ay ku galaan imtixaanka waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo arintaas si wanaagsan uga shaqeeyay suurtageliyayna diyaaradaha iyo sidii logistic support ina siiyay suurtageliyayna in maaragtay imtixaanka ardayda deegaanka Walaweyn loogu geeyo ayagoo markii hore u safri jiray degmada Afgooye saasoo kale waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dowladda federaalka wasaaradda waxbarashada wasiirkeedii Cabdullaahi Carab oo asagana nagala shaqeeyay in ma aragtay imtixaankii ardayda Ceelashii biyaha ay xamar loo qaadi jiray in ma aragtay Afgooye la keeno si loo fududeeyo ardaydan culayskii ay qabeen looga yareeyo marka dhamaan waa mahadsan yihiin ardaydana waxaan leenahay guuleysta natiijo wanaagsan oo midda ugu sareysa inaa keentaan Koonfur Galbeed hormuud u noqotaan dowlad goboleedyada kale ayaan rajaynaynaa waana isku hubnaa aqoonta iyo tayada macallimiinta ay leeyihiin iyo juhdiga la idin soo geliyey inaad keeni doontaan rajaynaynaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta oo ma aragtay ardaydan maanta quruxda badan oo imtixaan ku fadhiiso duufaha faraha badan ayagoo ku nool ma aragtay u dhabar adeegay inay wax baraan caruurtoodii oo ma aragtay juhdi ku bixiyey
dhamaan waalidiinta iyo macallimiinta dugsiyada iyo maamulayaasha waxaan leenahay aad u mahadsantihiin Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV caalamiga Star TV magaalada Baydhabo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland